gudoomiye ku xigeenka koobaad mudanayaasha dhammaan shaqaalaha saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa dooda maanta xeerka matalaadda gobolka banaadir oo ka mid ah ukumihiiyaana hore u sheegay iyo caqli wareerintii ama ku cayaaristii caqliga yarka oo nagu jiro marka aqoonta laga tago aqoon alxamdu lilaah sharci dejiyaashii dalkaana labaatan sanaan ku jiraa baarlamaan laakiin aqoontayda maadiga ah looyarnimo maaha laakiin looyarrada waa ka cilmi badan dhinaca sharciga waayo wax badanaan soo akhriyay waxa aan ku shaqeeyay tan kalena mudana guddoomiye waxaan nahay soomaali leh diin aaminsan ilaahayna qoom ma dulleeyo ilaa ay ayagu isdulleeyaan dadkaa xun madaxun ama dhinacay rabta wax u wareejiso sida annaga xildhibaanada waayo haddaan wada fiicnaan lahayn soddon sano wixii aan duminay ma dhisan waayey intaas markaan ka gudbo waxaan saldhig uga dhigayaa taas mudane guddoomiye alif kow ka qalab waxa kaloo jira mahmaadaas raaca hal abuurka suugaanta soomaalida dowga aada boorame kuma gee xeerkiiyo dastuurkii loo dajaa kuma fulo umadaan dabci aqoon maanta waxaan maqlayaa dastuurkan waa qabyo laakiin qabyadaan ku dhaartay inaan fuliyo waxaan ku dhaartay inaan sida danta dalka dadka ugu jirto ugu fuliyo qabyadaas dhaartii kadib maanta maan rabaa inaan dhinac kale u wareejiyo waa qabyo taasoo caqli ku cayaaris maaha dumbuqayga hayska leh waxa loo gudbo annagaa maya siir ma shaqaynayso taas waxa kaloo intaa ii dheer mudana guddoomiye duruufo aan kusoo shaqaynay sharcigii doorashooyinka markii ay soo gudbisay xukuumadda barnafa sharciga xukuumadda soo gudbisaa halka la mariyey waa la gudbiyey aqalka saruumaray madaxweynaha jamhuuriyadda saxeexay kadib guddigaa loo saaray guddigii waa soo wadwadeen waxay yidhaahdeen xeer baa loo samayn doonaa golaha shacabka laga diray dowlad goboleedyada waa soo mareen jabuuti siminaar ku soo qaateen xeer baa loo samaynayaa baarlamaankaa xeer u samaynaya noon golaha shacabka baarlamaanka oo laba aqal way soo socdeen guddi isku dhaf oo labada aqalaa labada guddoon saareen oo guddoomiyaheennu ka mid yahay saxeexa mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxay ayaguna dhaheen xeer baa laga samaynayaa oo labada aqal ayaa loo soo wareejiyey waxaan gacanta ku hayno waa intaas arrintan mooshin kuma suurtagelayso macno kale kuma samaynayso waayo qodobadii aada soo dhigteen oo afarta ahaa maalin horeba mooshin intaa ka tiro badan baa laga keenay laakiin kii xeerka qoondada haweenka iyo xeerka quraasta gobollada waqooyi ama somalilan kani waa ka duwan yahay wuxuu u baahan yahay
amendment dastuur wax ka bedel qodob dastuuri ah kan wuxuu uga bedelan yahay dastuurka qabyada ah ayaa la rabaa matalaada muqdisho waxay soo bilaabatay qaran burburkii kadib labadii kun ee carta guddiga maqaamka muqdisho waxaa madax u ahaa intii joogtay doctor Hussein Ali Ahmed maalintaasaa laga soo hadlay dastuur ma jirin waxaa jiray axdi qarameed maqaamka muqdisho tan iyo maalintaas ilaa maanta labaatankaas sano waa ku yaalla marka waxaa halkan yaalla duruufaha dadka iyo dalka jira in lagu qaybsado waa run in qodobka sagaalaad ee dastuurkan ku cad yahay maqaamka muqdisho darab waan sheegay matalaada gobolka banaadir iyo maqaamka muqdisho waa kala laba matalaada gobolka banaadir waxay soo galaysaa 18 gobol ee soomaaliya waxaan ognahay 18 bilcags maanta in dowlad goboleedyo 5 ah ay bedeleen shaki kuma jiro taas oo waa wada ognahay haddana waxaan ognahay dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo Soomaaliland laga soo bilaabo carta axdi qarameedkay ku cadeeg cidii xusuusata raalli ahaada kabriyeeliyaash cidii xusuusata iyo cidda aan xusuusan chaarterka carta waxaa ku qornayd Soomaaliland iyo Puntland markay caalamka noo aqoonsaday Soomaaliland Puntland iyo South Central Soomaaliland iyo Puntland chaarterka carta waxaa ku qornaa inta kuwa kale la dhisayo sidooda loo maamula lagula dhaqma waayo way ka koreeyeen labadii kun oo cartay ka horreeyeen ay dhismeen maanta sifayaashaas aan sharciyadda ku salaysnayn ayaa wixii u abuurmeen kadibna dowlad goboleedyada kale iyo gobolka banaadir oo halkan fadhiya samaysmay dowlad goboleedyadana haddaay tii laba gobol iyo barbaa qofka maqlaaye sida qaanuunku qabo waa ugu yaraan laba gobol ugu yaraan laba gobol haddii 5 gobol ay sheegtaan iyo hadday 3 sheegtaan iyo hadday 2 sheegtaan iyo hadday madii bar sheegtaan ayagoo madaxii majlis kula jiro ayay dhisan yihiin sifa sharciyana kuma dhisna Soomaaliland soo lisanaagay haysataa Puntland soo lisanaagay haysataa galmudug mudug ay haysataa Puntland gobolka mudugaa ugu jira koonfur galbeed marna waa 6 marna waa 3 Jubbaland waa samaysan gobolka banaadirna waa titimaya mid sifa sharciyo ku abuurmay oo maanta jirana ma jiro laakiin haddana waxaan ognahay beenteen ma dhihi karno gobernatorial waay waa madaxweyneyaal waa hee madaxweyne saxbo la sheegi karaan laakiin nidaamka aan ku dhisannahay dowlad goboleedyada ragga madaxda ka ah waa madaxweyneyaal ee maaha gobernatorial hal sharci ma samayn karno ilaa ay ayagu talo ku yeeshaan walaalkay nuur idow beele mudane musharax madaxweyne hirshabeel la waa u yahay intana gobernatoor ka dhaha taasi ma shaqeyso marka intaas aan ka soo gudbo waxa meeshan yaalla in qodob dastuur ee la bedelo mudane guddoomiye waxa tiri hal la abaaro waa xanuun kontan iyo afartu iskama imaanin kontan iyo afar waxay ku timid 18 gobol oo min 3 ah 18 gobol oo min 3 ana dusha lagu kala qaatay golahani mudana gudoomiye ku xigeenka koobaad awood uma laha sidii madashu kontan iyo afartu u qaybisay inaan u qaybino ma been baa sheegaynaa aan sidagaysano yaa qaybinaya xitaa haddaan hadda matalaad amarsiino
yaa qaybinaya haddaad inta maanta ka ansixiso yaa qaybinaya kontan iyo afartaas waa la soo qaybiyey way samaysantay raalli ahaaw xanuun 20 sano ah oy banaadir qabto waa qirsanahay laakiin jidka loo maraayo ma aha jidka ay wax ku heli lahayd banaadir 135 baa sheegtay 276 haddii lagu saxiixo ha qaldina cidi wax la rabtana jid qaladayay ku qaadin sidaasi lamida qodob wax ka bedelisu baahan haddii xanuun iyo damqasho jiro maanta waad samayn kartaan baarlamaanka 276 inaad ka dhigtaan 313 oo aad ku dartaan 83 kursi si soomaali siman oo shambeelo loo helo waa xanuun kaloo meel lamid ah oo 20 sano yaalla qodobadana aan hal mar wada furno si soomaali siman loo helo oo banaadir mutalaadeedu haddaynaan u wada anigu waa iskugu kaydisan tahay waa sahal kowga waa kursi madhacaan ah 310 shan u qaybi min 60 iyo 2 xubnood banaadir marka mudana guddoomiye haddii la rabo banaadir in matalaad lala qaybsado 54 sifo sharciyay ku qaybsantee 133 u qoray reer banaadira iskale gobolka banaadir baa leh ha isku dayin 4.5 inaad 13 ku qaybsato waayo degaanada kalaba dadka deganaa qaybsaday dadka degan baa qaybsaday xaq waxay u leeyihiin haddaad mooshin ugu soo saxiixday iyo haddaan kugu raacayo anigoo mooshinkaas xoojinaya 13 goobo xubnood haddii la gaarsiiyo waa in ay noqotaa in ay qaybsadaan dadka dega gobolka banaadir oo u dhashay oo aan la tarraxin waana hawiyo iyo beesha shanaad sida degaanada kale loo qaybsaday haddaad rabtaan beelaha kale inay ku darsanto 13 kale lagu daray ka dhiga mooshinka oo 13 kalena soomaali u qaybiya 13 kale soomaali u qaybiya fiiri ma waxaad ii sheegaysaa inaad xalaal tahay oo aad 11 qaadatay adiga oo ah somaliland oo aad hal kursi oo boytfaad aadan bixin maantana inta waxaad kula xisaabtamaysaa xildhibaanada dir waqooyiaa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 a
program ma idan soo siin tumaalawla ma idan soo siin deegaanka idin la dega koofur bad galbeed baad ku qaadan ma idan soo siin jubbaland baad sidee ku qaadatay kama idan soo siin beesha sharaf way sharfanta hir shabeelle inay ka soo siisay xubinta ugu fiicnayd oo gabara aadna u qurxoon marka maanta runtaan isu sheegayna haddaan nahay la rabno yaanaan noqonin laba beelna waa diidan tahay laba beelna way ogoshahay oo banaadir bay kabaysaa fuleyxantii ma mooga waad istaqaanaa kulligeen waad is ogtiin marka dacar hadday ka qaraartaa waa inaad sidoo malabka u muujisato cadeeda dhabta u taalta wallahi ma degdegi kar saddex iyo tobankaas hawiyay beesha shanaadaa iska leh
أول قدعي قدع أقول ده بدك نعم على سيدة يحط عن هالك أنا ما هذا هو أفضل إسامر كما تلازم عشور طوال العنا أنت العنا أنت الخميلة والعليها وجعلنا كان ما إذا جعلين أفضل هذا صدح يسوكل أفضل هذا بقول يسيدتن يحط أقل كسر الله وقبنا أسكن واتبقى لدونا دو ترس والغو ميل مرنا لكن أو حنتر حولي واقو سيوانا كاهيسا أو حنتر مجرو بنات الحق بيقول الله هاي ثلاثة كلو أنقاض لنا صدر يشم كرسي هل كاس مرنا أمد من تي أنو سمينو برلمان كان أنكدينو لبدا أقلا سدح بقول كو يتوغن مدنو قدومي مهتم